Assalamualaikum. Lamman bani Adam kuwa ay liman doonan, alle ayaa wada oofsan doona subxaanahu wa tacaala. Ruux walbana markii ay dhimato kadib, waxay leedahay deegaan cusub oo ay u hooyato. Markii addoonka ajashiisu ay soo dhawaato oo uu alle subxaanahu wa tacaala doono in uu nafta ka qaado, wuxuu alle subxaanahu wa tacaala u soo diraa malakul mawtka isagoo ay la socdaan malaa'ig kale oo caawinaysa. wuxuu alle subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa fi suuratil ancaam dhexdeeda ku yiri: وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. قفوا الباء بني آدم مركي لمن يوحو الدريم دون سكرات الموت اللهم هون علينا سكرات الموت. قف walba wuxuu dareemi doonaa sakaraadka dhibkiisa iyo shiddadiisa, waana shaki la'aan in ruux walba ama naf walba ay dareemi doonto sakaraatul mawtka. Sakaraatul mawtka xanuunkiisa xitaa waxaa dhadhamiyey qofkii uu alle subxaanahu wa tacaala ugu jeclaa khalqigiisa oo ah nabiyuna Muhammad calayhi salaatu wassalaam. wuxuu alle subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa ku yiri: wajaa'at sakratul mawti bil haqq dhalika ma kunta minhu tahiid. Sakaraatul mawtka kurbadiisa iyo shiddadiisu waa kuwo aad u xanuun badan. حتى وحو رسولك أل صلى الله عليه وسلم ددميي سكرات الموت كحنون كيسا. markii uu rasuulku calayhi salaatu wassalaam ku jiray xanuunkiisii geerida, waxaa hortiisa yaallay weel ay biyo ku jireen. Markaas buu intuu gacantiisa biyaha dhex geliyo wejigiisa ku masaxayay isagoo dhahaya: laa ilaaha illa allah inna lilmawti lasakaraat. Geeridu waxay leedahay sakaraat, balse alle subxaanahu wa tacaala isaga ayaa nafta bixitaankeeda marna khafiifiya marna adkeeya iyadoo ay dadku ku kala duwan yihiin qofba sida uu xaalkiisu yahay. Mar cadaab ahaan ayuu alle subxaanahu wa tacaala nafta bixitaankeeda ama sakaraadkeeda u adkeeyaa. taasina waa midda ku dhacaysa qofka gaalka ah ama kaafirka ah, alle ayaan uga magangalnay subxaanahu wa tacaala middaasi. Marna kafaaro ahaan ayuu alle subxaanahu wa tacaala qofka ugu adkeeyaa nafta ama sakaraadka, taasina waa midda ku dhacaysa qofka mu'minka ah balse dembiyo galay. marna wuxuu alle subxaanahu wa tacaala qofka sakaraadka ugu adkeeyaa si uu darajadiisa sare ugu qaado oo xasanaadkiisuna ay u bataan. taasina waa midda ku dhacaysa qofka ka midka ah awliyada alle subxaanahu wa tacaala. waxaan alle subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa in uu nagu daro awliyadiisa saalixiinta ah. marna wuxuu alle subxaanahu wa tacaala sakaraadka u adkaynayaa si ay dadku ugu daydaan oo ay ku cibro qaataan oo ay ku waana qaataan. taasina waa midda ku dhacday xabiibkeena Muhammad calayhi salaatu wassalaam oo kale. haddaan u imaanno caruurta markii laga qaadayo naftooda, wuxuu sakaraatul mawtku u imaanayaa isagoo u eg waxay ka cabanayeen oo ka mid ah xanuunada ama cudurrada ama musiibooyinka kale ee nolosha. sakaraadkoodu waa xanuun ay dareemayaan kaasoo uu sababayo cudurka ama xanuunka haya markii ay dhimanayaan. ilmaha yaryarka ah markii naftooda laga qaado iyagoo yaryar, waxay galayaan jannada. balse sidaasoo ay tahay waxaysan ka badbaadaynin dammatul qabr ama qabriga ciriirigiisa. dammatul qabrigu ama qabriga ciriirigiisu waa shayga ugu horreeya oo qof walba oo bani aadam ah uu dareemi doono markii la dhigo qabrigiisa. mana jiro qof bani aadam ah oo ciriirigaas ka badbaadaya. Wuxuu yiri nabigeena alayhi salatu wassalaam إن للقبر ضغطة لو كان أحد ناجيا منها نجا سعد ابن معاذ. قبر جوحو لي هي عريري سهدي أجري لها قف بني آدم أو كبد بادية وحكبد بادي لها سعد ابن معاذ. أيو يري نبي صلى الله عليه وسلم سدو كلا وحا أبي أيوب رضي الله عنه لجوريي إن المير لدوغي أو كدبنا نبي صلى الله عليه وسلم أويري لو أفلت أحد من ضمة القبر لنجا هذا الصبي. هدي أجري لها قف بني آدم أو قبر عريري سكبد باديا وها عريري سكبد بادي لها المهانير. سدوك لأمنا عائشة رضي الله عنها وعن أبيها أيا وحي مال مالمها كمد صومرتي المير أو سبي جناسة ديسا. مركاس بي أمنا عائشة رضي الله عنها إسكا أويدي. مركاس با وحالو يري يا أم المؤمنين محاكا أو هنيا. مركاس بي رضي الله عنها وحي تري وحان لأوين يا المهان يرقيري ديسا وحان أوغا على الحمان يا قبرق عريري جيسا. سيدوك لوحان ليري المها يرك أوحو ألا سبحانه وتعالى أردم ميستري يا عقل قودا سي أي أقرتان منزل دودا أم هلك أي دقي دونان. سيدو كلا وحا لغو إلهاميا جوابها أي كبحين لها ين سؤالها لغو ويدين يو قبرقا وحان الله سبحانه وتعالى ويدي سنينا إنو إنوفدو دي يو قبرقا عريري جيسا. إلمها يريرك أهمركي قبرقو دلت لغو أو لدوغو وحي مالك يدا إيو حنابل دلهن وحا لويدي يا سؤالها قبرقا. balse shaaficiyadu waxay qabaan ilmaha yaryarka ah in qabrigooda dhexdooda aanan lagu imtixaamin oo su'aalona aanan lagu weydiinin. Ilmaha yaryarka ah ee geeriyooda ka hor inta aysan qaan gaarin wuxuu Alla subhanahu wa ta'ala hoos geeyaa nabiyullaahi Ibraahim alayhi salaam iyo xaaskiisa Saara. waxay dhex joogayaan buur ka mid ah buuraha jannada iyo beer cagaaran oo ka mid ah beeraha jannada. sidoo kale waxay ku cayaarayaan laba wabi oo ka mid ah wabiyada jannada dhexdooda. arrinkaasna waxaa u daliil ah qowlkii nabiga sallallahu alayhi wasallam ee ahaa أطفال المؤمنين في جبل في الجنة يكفلهم إبراهيم وسارة حتى يردهم إلى آبائهم يوم القيامة. وحير نبي صلى الله عليه وسلم مؤمنين تعرور تودا وحيكس جنيهين بور كمد أهبورها جنة دحدودا وحان كفال قاديا نبي الله إبراهيم عليه السلام يحاسكي سسارة إلا النبي إبراهيم عليه السلام أبياشودا أعلن دونه مالك قيامها. الله سبحانه وتعالى نحريستيسا أيا وحا كمد إن أو جندا جلين دونو عرورتا يريركا فطردا كلنتا كهر انتا أيسان قانقارن. وحانا أرنكاس الدليل قولكي نبي صلى الله عليه وسلم النبي في الجنة والشهيد في الجنة والمولود والوليدة. sidoo kale caruurta yaryarka ah ee geeriyooda iyagoo yaryar waxay sabab u noqdaan in waalidiintooda haddii ay muslimiin ahaayeen ay ka xijaabaan ama ay ka badbaadiyaan in ay galaan naarta. wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wassalaam man qaddama 3 min waladihi xajabuuhu min annaar. qofkii ay ka dhintaan 3 ka mid ah caruurtiisa waxay ka xijaabaan naarta. sidoo kale riwaayad kalena waxay leedahay dumarkii ayaa waxay nabiga sallallahu alayhi wasallam ku dhaheen rasuulkii ilaahayow ragga ayaa naga kaabatay ee noo samee hal maalin oo aan ku imaanno مركز بو نبي صلى الله عليه وسلم مال أقبتي مركز بو نبي صلى الله عليه وسلم وانيي أو حياب بذنك أمري هذا الذي نبي صلى الله عليه وسلم مال كاسكوير أيا وحاكم دأها ما منكم امرأة تقدم 3 من ولدها إلا كان لها حجابا من النار فقالت امرأة 2 فقال 2 وحو رسولك عليه الصلاة والسلام كيري قف والبقو إذن كمد أو صدح كمد عرورتي سؤي أجي أما كجيريودان وحي مالك قيامها حجاب أغنقن دون النارتا markaas bay haweenay ka mid ahayd dumarkii waxay ku tiri rasuulka sallallahu alayhi wasallam rasuulkii ilaahayow bal ka waran haddii ay 2 iga dhintaan wuxuu rasuulku sallallahu alayhi wasallam ku yiri 2 waa sidoo kale اللهم هون علينا سكرات الموت وضمة القبر واجعلنا من أهل الجنان ونعوذ بك من أن نكون من أهل النيران برحمتك يا أرحم الراحمين نستغفرك ربنا ونتوب إليك هذا والله تعالى أعلى وأعلم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.